munaasibad lagu taageeray urur siyaasadeedka waaberi oo dhawaanahan in lagaga dhawaaqay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa ka qabsantay hotel Dale ee magaalada Burco. Munaasibadani waa ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa gabi ahaanba waxa laga dheehanayay wajiyadooda farxad, isla markaasina waxay sheegeen inay taageersan yihiin urur siyaasadeedka waaberi, isla markaasina ay u rajeynayaan guul iyo gobonimo. Bulshada ku sugnayd munaasibaddaasi oo aragtiyadooda kala duwan ka dhiibtay ayaa sheegay in cudud iyo codba la garab taagan yihiin urur siyaasadeedka waaberi, waxaana ka mid ahayd mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii. Aynu u muujin doonaa ururkeenna waaberi runtii gobolka Togdheer. Ururka waaberi waxaa halaabuuriyo oday u ah iyo garwadeen wasiirkeennii hore Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Warsame Ataash oo ahaa wasiirkii gaadiidka iyo jidadka. Waxaanu calankeeda iyo xafladeeda iyo shaqadeedaba aanu rabnaa inaanu qabanno oo dalkana aanu ku hoggaaminno sinaan iyo cadaalad iyo daryeel, iyo inaanu bulshadayada ururkayaga ula daree noqdo haddaanu nahay ururka waaberi. Urur siyaasadeedkan waaberi waxaanu arkaa in loo baahnaa inuu xilligiisa imikana ku soo beegmay. Haddaa maanta garatay inaa ku soo biirdaan waa idin soo dhoweynaynaa, si fiican baanu idin soo dhoweynaa, qalbi diiran baanu idinku soo dhoweynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu gacmo furan ugu soo dhoweynaynaa urur siyaasadeedkan waaberi. Warsowna ma aragtaan maanta inaanu harti nahay oo xisbi furannay oo madaxweyne inaan isu sharxano aanu doonayno. Maanta waxaanu idinka casaynaa idinkuna inaa intii la gadnoo sacabisaan oo kursiga maanta annagaa doonayna inaad noo cadaysaan. Waa xusbi qaran weeye, insha allahu hadduu guulaysto dadkoo dhan buu u shaqaynayaa, ummaddoo dhan buu u shaqaynayaa, Soomaali dhaano dhan buu matalayaa. Adaha sooliya ka soo jeedo gobolla wacan, gobolladii Soomaaliland ee murtida lahaa, inahad madaxweyne noqotaan waan rajaynayaa. War saddex nin oo ilmadeen haddee meesha horta ay u dhiibteen markii horeba iminka, laakiin sidii ma aha xisbiyadii waa la furay. Waxaynu ku dhawaaqnay xisbiga waaberi oo ka soo jeeda gobollada bariga Soomaaliland. Waxaynu leenahay haddii aan la idmo waa ay guulaysanayaa xisbigani. Waa waaberiyey bilicsan carooriye baahsan. In badan baa la lahaa ururadii siyaasaddu ma furna. Maanta waxaa maqraati u ah iyo caddayn wasiir Ataash oo xilkiisii iskaga tegay siduu urur siyaasadeedu furto. Cud waliba waxaan leeyahay ha ku maal qaybsato oo ogaato maanta inay ururadii siyaasaddu furan yihiin. Cabdirasaaq Ataash waa shaqsi hore loo tijaabiyey waxqabadkiisa. Anigu laba arrimood baan ku xushay: waa nin ganacsiga wax ka yaqaana, dhaqaalaha wax ka yaqaana, horumarka wax ka yaqaana. Cabdirasaaq Ibraahim gudoomiye Ataash, waxaanu leenahay xisbigan xilligii loo baahnaa iyo ururkan ayaad keentay, waananu kaaga mahad celinaynaa. Haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Togdheer, waxgaradka, cuqaasha, waanu barbar taaganahay. Annagu waxa weeye ka beeraha dhexe ahaan oo idin dhisaynaa haddii maanta ay soo midoobeen waxa weeye beelihii gobollada Sool, insha allahu tacaala waa idinku dhisaynaa hanka leediin. Ururka waaberi Master Ataash gudoomiyihiisa marka koowaad isagaa salaamaya, waa loo baahnaa harti, waa xilligoodii jaanishka iyagaa leh ha la doorto. Oo haddii ururka waaberi iftiniyo sidii nuur ama salaadeed, axaruntii asaaskiyo burca laga qaado saakabaa ka ogsi. Waa Cabdiamiin Cabdillaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Star, Burco.
habshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood u ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil هاو الفضيديه هاجة مالية ديت